maanta galabta saddex qof oo walahai aan ku dhaaranayo waa hor fadhidaan mid maraykan uu joogaa nar baau dira owdiis arobiuga diray mid wuxuu joogaa widen eleoad ku jira mid cudiguu jooga way ay usoo doonan waayeen somalilan uga soo raadsan waayeen qof kale oo nar ka yqaan wujoogaa iria joogaa maraanka a wuxuu raadinayaa dawo kansar wuxuuna ka raadinayaa qofu isagu wax ku tuunsan yahay marka hadduu aftihnimo anagoo aan ugu geynay iyo dee qolba qof ka caafimaadi buu arkay waa loo sheega markii waxaan la siiyey dawada dadka la siinaya waa dadkuwaala tile oo ama malaysiya ha noqoto ama maraykanka ha noqoto ama wax kale ha noqoto waddan kale ha ka timaado laakiin qofkii hadduu ku biskoodo de mid baa mid u sheegaa mid kale usheegaya id le useega sidiba kugu mna dadkuusoo doona aaan xauutaaaali naroboggbmao adawdi beriga adsiia abaamarkaa waaan ii xafiis baa maraykan ka furan dawaduna way taala intii waktigaa lacagta lasoo diri lahaa iyo waxaa qarash kale aad geli lahay aan lambarka kugu xido nin cadaana kusoo wacaya dawadii ha kusii

yacni kalsoonida qofka bay ku xidanta marka kiisas soo dhacay digabahorta waxaa cadaalad daro ah ilaa io hadda waxaan haynaa wax negative harbalku negatifena wuu leeyahay dee khayrkna wuu leeyahay nin khayr ka hadlaya mahayno horta o iis gedbr

haddii si fiican loo siiyo oo weygeedii la marana waxa lagaaa qofkii biniaadanka ilaha subana watacaala suuraba inuk nodoshirkada isgaadsiinta casriga ah ee sot abaalmarinta macmil naqomilkiile in ka badan afar iyo toban kun oo macmila ayaa ku guulaysan doonaa hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa kun iyo shan boqol oo dolar ilaa labaatan kun oo dollarka maraykanka ku shubo nus dlar ama ro ont fyf dar oo keliya